سلام من الله عليكم ورحمة وبركاته أخيار تيدا قيمة يقدر انت مدنو وما لنما أحد أي سبتمبر شاني اللباتنا هيد كسو دواد قضو بدينا نعاني دين كاي ورباين تاور جيس كسيتي كرو كعدنا عصير كنلو شايا لغا ديرين يا قدهان ديغان كا غاران قبل كسيتي وعانا قركاي وساريني داد كا انتو ديارتاين يسو وجودو عنا يري isla markaasina ay noloshoodu ay si galaysa ciriiri taasoo sababtay kor u kaca dhinaca maciishada iyo sidoo kale noloshooda kor u kaca dhinaca maciishada iyo sidoo kale bulshadaasi oo aanan haysan haynti ay ku iibsan lahaayeen cunnooyinkaasi cirka isku shareeray. Sidoo kale warbixin ayaan idinka haynaa qabla xareeye ka tirsan degmada Shiniilo oo ka mid ah tuulooyinka ka faa'iideysanaya biyaha dhulka hoostiisa ayaa waxaa ka socda dadaallo ballaaran oo shacabkaasi kaga faa'iideysanayaan biyahaasi. Sidoo kale warbixinteenna waxaad ku daawan doontaan xaaladda adag ee ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ay ka yimid galbeedka gobolka City ee dhammaan ku sugan tuulooyinka ay ku soo barakaceen oo laga dayrinayo inay soo wajado cunno yari isla markaasina u baahan gurmad kala duwan. Intaasi waa qodobada caawarkeenna u door karoon haatanna ku soo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay sida laga warqabo waxaa magaalada Shiniile gaar ahaan bulshada intooda badan ay u badan yihiin dadka hayntoodu yarta ee ka shaqaysta quryaha isla markaasina waxaa xaalad adag ay soo wajahday dadka hayntoodu yartahay oo iyagu hadda goyn kari la maciishadii oo cirka isku shareertay. Waxaana maciishadaasi loo aanaynayaa sarifka xoolaha, sarifka lacagaha, sarifka doolarka oo kor u kacay isla markaasina sababay inay dadka hayntoodu yartahay goyn kari waayaan maciishadaasi oo cirka isku sii shareereysa. Bulshada intoodu yartahay ayaa waxa ay ka shaqaysataa quryaha iyo sidoo kale dhuxulay ayay u badan yihiin, waxayna shacabkaasi ay hadda la daalaa dhacayaan nolosha ciriiriga ee wajahday oo u soobay sicir bararka. Waxaana bulshadaasi ay baaq u dirayaan dhammaan cidaha ay qusayso in hoos loo eego shacabkaasi loo sameeyo oo xukuumaddu ay u sallaxdo goobo kala duwan oo ay wax ka iibsadaan, taasoo qiimo dhimis loogu sameynayo maadaama hadda cirka isku sii shareeya noloshii maciishadda. Sidoo kale tuulada Xaaray oo ka mid ah tuulooyinka hoos imaada degmada Shiniile ee ka faa'iideysanaya barnaamijka dhulka biyaha dhulka hoostiisa ayaa waxaa halkaasi laga beertaa basasha, inkastoo shacabku ayna awood iyo xirfad u lahayn falashada wax soo saarka kala duwan sida garowga iyo galleyda. Waxaa haddase ka beertaan basasha, taasi oo shacabkaasina ay la daalaa dhacayaan intii tabartooda iyagoo xoogga saaraya sidii ay basal uga soo saari lahaayeen. Waxaana halkaasi ku wareysana mid ka mid a dadka deggan ee ka faa'iideysanaya beerahan oo nooga warbixinaya xaaladooda iyo sida ay uga faa'iideystaan biyahan eebe kumanaysta ee iska daadanaya ee ka jira ama laga qoday tuuladaasi Xaaray. Basashan waxaa magacayga waxaa la dhahaa magaalada gobolka Xaaray, waxaa la dhahaa magacayga Cabdi baa la dhahaa. Waxaa ku dhiiray kookaale, waxaa beeray, way go'ashay shayda hadhay intii lagu goynayay, markaa waa ka waa beeray, waana waa fiican tahay. Waa ka laga warbixi Xaaray iyo taariikhdeeda iyo saad ku degteen iyo ceelka markii nimaday iyo hadda koorsadaydeen laga warbixi bal. Anagu marka hore waxa hayn dad biidix ribeeda cabi jiray, waxaa ka beerma qaanin basasha waa u dira jirnay dirinaba meesha la dhahaa laylaa qafir la dhahdo. Marka shacisha la soo waayay barnaamba la ima jiray, markay biyaha noo bilaabeen waa bilaabanay, waa aragnay inay wax fiican bay ku jiraan. Markaa waa si fiican bay fiican tahay, waana dadka waa si fiican waa u beeranay. Waa ka maata mahaday dadka dhulka hejada kaanu yimaado oo wax ka saynaaba. Waa ka si fiican baan u baraarka waa una beertay inta beerinna waxba ka siinaa waxba ka helaan saa weyaan. Waxaa doon inaan dowladda la taageerto dawada mandhaabarada iyo dawooyinka magaalada dadku gaarin inay nala caawiyaan xafiisadu na siiyaan wixii dawooyinkii iyo mandhaabaradii iyo inay na siiyaan qalabkii wax lagu qabsanayo.
sidoo kale mid ka mid ah dadka amxaarada ee ka shaqeysta beerahaasi ayaa waxa uu sheegay inuuna sii joogi karayn falashada beeraha. برشان مرا هن كده بكرش مالا وقت على مريت عطرت لبي زور زور ورزه مات هون سمالي كل اللي هون سرع لما تعال لعلوين هون ده تبعلو لاو ترنو كونجونو سيدمر جن أو سوم ترنو هون إنيا بأساس هي بأساس هذا بيسلك هنا بن يا عارف تقدانا عارف تقداي تنشي لما ت أبي جاهن ميل علمو أدعو بقى صارتو من الوقت لو تلقونا قرن ميل وأنه سو ما قدلوا سو ما أنت ما لتو ما تكونوا سرع ترقم يلهم يلا لماتنا وأنه لمات صارتو ما لوت رهون بلون برا جناهم بزام جن تامتا ونجم تا يالو لا سرع هون إني أتشمع كنال بدام تشمع كنال إني لا سرع ترو تا أنت نبرة تا ناس عايش نبرة جن زور زور هون ينزل سما إني هون إني هون يشيل لك أرث بيجون جي آه لما هون بدام زوج جري بق عاجري تو هون إني إتوب بيان رزي يتشمع برج إني عند زي منور بتأم من ترايلين. آه، بقى أنا لما راح أنت لالو قيل لما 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 بتأم من ثانة ساعة شنو بري قيل هون دزي سامع رمو إن ديت إن دزي هون على عقر كتر بيجي إني لما من أرجعونه هلا على مجلس. إسلا برامي إسلا وركين عاوة يانكو جودة جرنا يسيد الله جور قبو وحا حالة أدك سو وجهة يبلش هذا بركة عياشة كي مدة قلبيت كقبل كسيتي. Ola dacay haynti iyo sidoo kale xoolahoogii ba waxaana ka mid ah goobaha kala duwan ee barakacayaashaasi ku sugan yihiin qabalaha Casbuli iyo sidoo kale tuulada Caska oo iyaduna 15 kilometer u jirta qabalaha ama santarka Casbuli. Shacabkan ayaa wajahaya xaalad adag oo dhinaca nolosha isla markaasina u baahan gurmad loo sameeyo. وعانا لغا ورقباين شعب كي كسوغنا قلبيت كا قبل كسي تاي قبيا عمبا كسو براكعين قوبيا يكونو لايين إسلامر كاسينا شعب كاسي حولوهوغي يقريوهوغي بلا دعاي تاسينا هاد داي قرقارو باهن يهينو شعب كاسي إن قرو مدلو سمييو ماداما أينا دادي قحويتي يهين براكع ياشا كسوغان عصبو ليارار إيا سيدو كلت بكي إلا يقرف هيا وحاة ay la daala dhacayaan cunno yari soo waji karta maadaama sicir bararkii nolosha kor u kacday isla markaasina ay inaysan gargaar joogta una baahin in taageero loo fidiyo akhyaarteeda qiima iyo qadar inta mudano inta waxaan ku soo afmeerayna warbixinteena caawa intaan warkan war lamida ku kulmi doono waa Xasan Cabdiyoodan ku dhaafaya fadlan hadaan nagu cusubtay like iyo subscribe anaga ilmaamin hadaan la joogteen waad ku maasantay la joogistaada wixii taliya tusaalaha hoosta noogu reeb وين الديري قال لنا إساية تنكولتي الدنبي وحن نكودا في أساسي أمان الله.